aan ciyaartu aranagoo galmudugo nolo saadalnay tartanka ay naga raayeen hase ahaatee maanta iyo shaqadeena waxay ahayd sida aan gabi ahaanba tartanka uga saarleen xulka badacda banaadir aan la taagnay hadda ee tababaraha xulka galmudug axmed tahliil saaki ayaan sikadiisa ugu kulanay ayaga oo dabcan u diyaar garoobay ciyaarta xisaha badan ee biri ay wajahayaan dhigooda gobolka banaadir macallimo soo dhawow ka waran maanta hawsha ay haysan maxayta waa maasan tahay saaxiibka adiga iyo tv-ga caalamiga ee shabeelle hawsha maanta meeshaan aan u joogno waa diyaargarowga ugu dambeeyay aan ku waajahayna dhiggeena xulka kubadda cagta goolka banaadir oo maalinta beri aan kula dagaalami doono garoonka staad muqdisho rajadeedana ay tahay in aniga iyo ciyaartoyda isku kalsooni inaan guul ka gaari doono insha allah ciyaarta aad bay u kulushahay marka natiijadiinnu ma inaad badisaan miyaa idiin qorshaysa waa dareemi kartaa xulka kubadda cagta goolka banaadir waa difaacayaasha tartanka waana xulka kaliya la dartan dhinac dhulka aan la dhigin sidoo kalena waa xulka la isdhigi kara waxay ahayd waa ugu adag yihiin tartanka maadaama ciyaartu war annagoo galmudugo nalo saadalnay tartanka ay naga raayeen hase ahaatee maanta iyo shaqadeenna waxay ahayd sida aan gabi ahaanba tartanka uga saarleen xulka kubadda cagta banaadir maadaama kulan hore ay tartanka intuu socday in ka soo badiyeen ma laga yaaba hadda inay ka badiyaan waa kubadda cagta waa wax walba laga filan karaa kalsooni ahaan boqolkii boqol waa qabnaa diyaar garoogeennu fiican yahay ciyaartooda boqolkii boqol way caafimaad qabaan taageerayaal aadna garab taagan waa haysanaa waxaan rajaynaynaa insha allah berri inay guusha dhinaciina soo mari doonto waayahay idin taageersan ee reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeed ee dabcan xulkiina taageerta farintaa u dirisa maxay tahay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin garoonka idinku idiin baahan yahay ciyaartoodana waxay u tihiin gaaskooda ama energigii waxa ugu muhiimsanna waxay tahay taageerayaasha galmudug haddii garoonka soo muuqdaan xidigaha galmudug inay energi yeelan doonaan sacabkana nagu taageeri doonaan aad umaadsantiin.